ربورمو وقعدو فوشان اسمه وفورو انجو كودي الدناع بمعنى نحن وحابة انو امن سنحي لابد يكون يتضبط بيقال دمينو عيدا نغصو كحيان ماشي اللي يدهدو تبوتي iyo boorama dhexdeedo oo ay laascaanood mookeenno maalintaas aan nimanka yagaas qaldameen ciidankani bal nooma yimaadeen dad shacab ah oo wada nool baan ahaan lahayn waxan ba iyaga mookeenay baan aaminsanahay marka ugu horeysa dad ciil qabana ma banihin ma fahantay een codan lana buu hor law talisa caynabana waxa u talisa laascaanood oo talisa ya marka anagu dad ciil qaba haday barca soo qaadaan iyo haday caynaba soo qaadaan iyo hadii la isdilana ay ka ku soo noqo isma bay dilin oo ay dad bay isugu kaaya dambeysa anaga hadii la isdilana waxaan oran jirnay anagu ismaanan dilin ciidan kay soo kaxaysteen ay ka soo kaxaysteen jabuuti ee adigu waday oo ninkii loo oran jiray maxaa magaciisa daahir riyaala kaahinteenay ayaa nala dagaalamay de oona wala wada dagaalay labadeedu qolba way qaldameen laakiin waxaan sii sheegayaa haddaanu isdilana waxay oran jireen saqaafan ku tagay sabadle ruuxeedo sadaha oo ayaa soo gurigayga saqiir iyo kabiir maannan kala suucin marka anaguna waxaan oran jirnay magaranaysa haddaad tidhi saqaafan ku tagay sabadle ruuxeedo saatida sadaha oo ayaa soo gurigayga saatida saqiir iyo kabiir maannan kala suucin saatida safay soo dhashay saaxib kulaamay saatida sawaara la dhacay sararti ray yusuf war muhaawadubka goob kugu furay waa su'aal furane goobna iyaga inoo sheegay barkadahan sakaar la cabtay sawir laga wushay saddex gulkan dhaakaatan iyo saax dheer iyo diga sarmaale iyo sabad xuyaacaya you know laakiin haysku kayadmaanay gu socdaa maanu gabaygaasi gu socdaa mise nin garanayaa ka jawaabaya dhegayso nin garanayaa ka jawaabaya galbeed baan ka yimido lo baan aqaanaaadaaf dawaabataan kuu sheegayo dabkaba adaa kagu shubay waxaan ku ilaahaanu su-aalihii looda qusayaa ka jawaabaya wadahadaba idhegaysowaadan garanayna gabaygu wuu fog yahay idhegayso looda anagu ma dhaqana hantiya habar jecliya habar yoons geela bay dhaqadaane dhegayso hadaa ciidanka nagu keenay daahir riyaalo kaahin baa keenay anagala nagalamu tashanin may fahmaysa anagala nagalamay tashan dhulbahante imakale anagay 24 hours nagu hiifayaan waxay iyagu keeneen iyagii baana la dagaalamay ama ay isdileen I don't care about may fahantay anaga habar jeclaanaleyaan dhigayaaba halkaasaan dhigayaaba habar jeclaana leyahdaa habar yuunis baa la leyahdaa dee ilaahay nagu soo duuleen oo iyagii laftarkoodii malaayeen anagukaorsaan kugu qayilnay ka warsaan habar jeclo ugu qayilnay madaxa nagu gelinay dab gaar bay imanka ka hayaan habar jeclo gaar bay imanka iska haysaa xitaa somalilanti baan ka mashquulinay ka waran kaartalaan ciyaarna oo dabeetana aad isku kaaya darteen oo dabeetana dhufays aan wada galayeena waa ku jiraan annana oo ku jiraay oo aanu iska kiin garan weynay 2017 to now dee inaad noo faantaaniyaku soo kwan madaxweyne samaystee aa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 a
iyagu iyagu halkii difense kaga jiraan iyagu soo koon madaxweynahoogii duulaye sida madaxda loo soo dhaweynayo kaarbeedka cas loo dhigay bombayga loo qaadayiniga laakiinse madaxweynihiinii waana muuse eega ininka jabka inagu dhaca eega madaxweynihiina nin huunaan inaga dhigno oromaa oo muuse biixiyo oroma waahaba hay wade waaba ku wadaa waaba kadiinba oramada huunaaban dhihiba eg hargeysa iminka laga maamulaa maanta habarjeclodha facebook ku jirtaa isla habar jeclo raggii garab joogayna maanta waa dowladiina adeer khaladaadka bal ka waran hawshaas meena iminka maxaadanigu orta s b b waa maxay s b b waa maxay majabhaa sool iyo sanaag iyo buuhood leedhegaysa qabiil maahe
وصول يسناك يبو هضل واتكو بقريسين بي اس اس سي اها إذا كما ساقادو إن هذا القرحو متكا متبانكا أورانا إذا كي سي يوبد بي كدقتين عين بي كدقتين ينغو نوعات كدقتين إلا عين ما ليها واكو خبسة كو قد ما يسدي أتكات أنه ما دفرنا وخبه إذا يدو عين بي ومتاقنا لكن دي صول يا سناد يا عين بويان عين ويان عين على عين ويان عين هذا هو عين فوهر لما هذا وقول صول يا سناد يا عين فوهر لبرو هاستجا عين على الدولة لما إنك أنا جواب يسوع نادر قروح هرتا أنا بمن بود بودو ما كورسا يقصي بود بود مهي أنا وقابي سجاشن كيبان بستي دولة عن كرات بستي وات عادي قاعدن هون نضعه بستي وادو سد عادي كنتي ما دحان كقاط هذا كي ورد انت راهون حرستو كي كحجنا دوا دوا اللي هو بدري هذا فوري مرنا أنا وكم هرمان هرمان قاعدن بدأ مجلين أنا جو وحن كوري كرسي كان فوري مانجلين كبر عارن كهرليا وهاي هاي خير كان دل عنا جو هيا إيه عنو اسمه هاي وان دون يينو كرسي كسرة يفرزتو كي برلمان كلا يفرزتو كسرة نيفرزتو لكن هو يكرن وعي وحن دون يي كان عاد يقول ريح حس إيه موسى إيه غير حرجيسة أنا جو وحن يا ربور ما أدن سكار ده كلمة بكذا سكار لعبت السنة اللي قول شيء أدن فهمين بعد نن كانوا إلى فهمية شو قا صدق ده دجمل هي يا محيطي صل نردجع بكذا سكار لعبت السنة اللي قول شيء وإلى فهمية صدق أكانوا سكار دين بعد أدن سكار نردجع دي بل السكر تينا أدن سكار دين بعد فهمت صل أنا نقول أنا مرتين نوع أنا مرتين كومني ما إيه عن والله أسلمت المحي أري أكتي كل صعوينا ذي لاندرات والله كل صعو أنا وحن دونا يا أنت عن حركة وقصة رئيسية فلسطين أنا وسط فلسطين ده بنا ويحكمه like you ما قالنا like you يا اسمك قبيل بودور توقعتو على قاطع أي أنا لا بد قعمود يا دبن مركو قرص هرت مركو عادي عن كوس فني عن كويجا عن كوس فني أنا معارض ولي بكو احترام يا قعنت وحن كوسار يا دبن كان كسلام يا خب كيبو ساق هذا وعيدا كيبو ساق هذا حق على بركيجو كانوا وحيد معارض بعد حد عاد صدقات صدق كان كاجل فنيا حق إن عادي قش جي مقرن سان أنا قلت تمر بعيا شيء أنا سجدت صنع ما تضرب صنع دقاتن أنا قردن أنا وحصرين أنا وحن كبير أفكار كهلا هل كان دوري وان كرا إيه وحلي بودان بوران هذي ما هقودن حتى قطنا حدرين كل عدون تين موية تو أنا كإيه قادو دبر كسيري كقدر فو أي إلهي عادي يو هونا ديو وضع هونا دي أو وضع أيش كده عين الله حركهم بحرية مو كتشاغن هو مدي انا صدمت هبر جعلها صدمتني اي وانا انا قد نكاي صدمت وانا سكعن نقانا من رات سري حد دنا رم بان كو شيغيا ريالتي انا اي تالن ماي موسى بيخ سوري هو ندا وان كو خفتبيا موسى بيخ ايا اي تريو مدح وينه هيغا وأمرك هو رأس صدق حدن دجمنا مرحبا إيه قحر كبدن إيه قللن إيه بدلهاين إيه عن عن إير بدلهاين إيه عن بير لهاين. سمعنا الرمادي. سمعنا الرمادي. عند بس المور كان إندر كعري يعني. ما كان قياس أنا هو إما كان صدع وقياسي. ماشان وح إذا إنه قف إذا كده وعمدني معها ما يسودوني.
ama jabuuti oo ka daran ha u yeerato bad yar leh oo badda kiradeeda u suuxdo koomo u gasho koomadii ku waalatay ama cirku ha u yeedho ama dhulka ha u yeedho saddexdan degmo ee halkan iga xiga waxaan carro iyo degad iyo biyo qadaad haynu iga xiga garanaayo dayba iga maqnaata ka war gebigeeduba ana aanan wax ka dilinayana inay iga dilin ka waran ama oo madaxweyne ha doorato ama madaxweyne ku xigaan ha doorato ama ilaahayba hadduu doono haba siiyo oo waaban ugu ducaynayay hawada uga soo daadiyo risqiga adduunka ama dhulka ilaahay bad khayr qabto ha uga furo ama soomaaliya ilaahay ha u sakhiro ka waran haddaana anuu markii horena aan isha ka daawanayay oo aan la hadlay aniga ayaan kula hadlayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi midaanu qaraaban ahaan ku idhi ciidankaa inaga daaya 2007 wallaahi salaan dambaba igamay qaadan inan bay ahaydna anoo kala salaan dambe igamay qaadan tan inay dhacaysana waan garanay because africa ciidanka gurigaaga lama keeno reality-ga okay haddana anigu waxaan taaglan ku sheegaa adaa badan gale ka dabaalo aniga haygu soo noqon anaa caynabale casuurtana anaa ka qaadanaya waxaad leedahay ma yaalaan caynaba saddexdaa degmaad leedahay stay your place haygu soo duulin kugu soo duuli maayo halkaagaa joog ama jabuuti qabo ama itoobiya qabo ama maraykan qabo ama cirka qabo ama soomaaliya qabo ama halkaaga degano oo allah kugu barakeeyo anigu ma raba dagaal ma raba qallaase horumar baan rabaa cayna baan ka dhigayaa meel kale welcomegtaa haddaad soo doonatana welcome waynu isnaqaanaa habar jecliya dhubaanta haddaynu nahay eg anigu 9 bilood waalida adigu ku dagaalamaysaa 2007 waalidaad keentay kugu dhacday ead aniga ila doonaysa dhabarka inaad kaga dhufato anuu gacmahan laabta waan ku daawaday because 2007 baan kula hadlan ku yii war iga joog war ka joog war inaga daa war inaga daa waad diidi waalidii baad samri weyday haddana anoo doonaya anigu inaad hubkanba xukunto waad imaqli weyday tolaaya ku dhufataad cararta imankiyo haatan tagtay kuma rabo ayaa ku maqli weyday iyagoo ayaa iyagoo dhulbahantaana farsaan bal habar jeclahay dadka kaleba kala tuur waxaan ku idhi 2007 waarnimo yahow hubkan aad inoo soo wadaana jabuuti ka soo wadaan dan inooma ahe afrikaan baynu nahay ama inaga isku dilayna ama annaga la isku keen dirayaay inaga daayo hubka ma jeerteen bay ku eryadin bal booga taagan anigu laakiin markaa waxaan ka baqayaa inay dhabarka igaga dhuftaan because mucaarad baan ahayo adeerkaa baa fadhiyay laakiin adeerkaa mucaarad dee rasaas rada kuma noqone mucaarad kursiga doonayo nabad iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladdiina jirta iyo nabadiina jirta doonayaan ha waana ilaahay igu guuleeyey waana salaamayaa madaxweynaha taahir riyaal kahin waana ixtiraamayaa okay wixii aan ka baqay yaa sulamadu baa tahay war cid kastaan hadanaa habar jeclaa baan haha kala gurna sakaara 2020 la kala qala malahe ay dhagayso saskaarada amri walaaba laygu haystay mar hadduu reerka qoriga kugu dhiibni baad moodaysaaen kun redifacemaya reerkan qoriga iga dhuubay baanan ka waran artin ba inaanu wax kala nahay reerku isagii baa iga waashay ma waxaad moodaysaa inaanu wax kala nahay inaanu arko anigu ina hebel hebelna wii garanaya ina hebel hebelna ayaytaykula hadlay waa ninkeeda buursiya inaadeer dee salamada maxaa baray sagaguda biirsay ebelweydiianugu qabiilka eeg afka hay gelin qabiil salamada waan aqaanaa barran ka aqaanaa weliba barre waar habar jecle waa wada salamada way dhegayso adiga adeerkaaba qabaaniga laakiin soba ciyaalkayga abtigoodba ana waan aqaanaa suramadaweyn